warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Saleeban dhuxul ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siley waxa uu degreeyay madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare iyo safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Itoobiya madaxweynuhu markuu arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 7-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 101-aad iyo 105-aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tagliyay talada iyo soo jeedinta guddida cadaaladda markuu aqoonsaday baahida weyn ee loo qabo buuxinta jagada gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka markuu ku qancay kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markuu isku qanciyay inuu hanan karo xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliland wuxuu go'aansaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in mudane Aadan Xaaji Cali Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu magacaabay wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya madaxweynuhu markuu arkay qodobka 9-aad farqadiisa 3-aad ee xarafka ra ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tixgeliyay ahmiyadda wakiilada Soomaaliland u fadhiya dalalka dibadda ay u leeyihiin dhismaha qaranka markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya markuu ka fiirsaday kartidiisa aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay wuxuu go'aansaday madaxweynaha Soomaaliland in mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Itoobiya warsaxaafadeedkaas oo ka soo baxay xafiiska afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa ku saxnaan xogayaha gaarka ee xafiiska saxaafadda madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku simaa afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Nasir Yusuf Daahir.